madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa cara xoogan u muujiyey Itoobiya Jimcihii sababo la xiriira biyo xireenka ay ka sameynayso webiga Niil, wuxuuna soo jeediyey in Masar ay burburin doonto. Trump ayaa hadalkan sheegay isagoo ku dhawaaqay heshiis ay xiriir ku yeelanayaan Israa'iil iyo Suudaan oo sidoo kale cabsi xoogan ka qabtay in biyo xireenkaas uu yareyn doono biyaha ay ka hesho webiga. Waa xaalad aad halis u ah sababtoo ah Masar uma dulqaadan doonta, ayuu Trump wariyaasha ugu sheegay aqalka cad iyada oo telefoonka ay ku jiraan hogaamiyaasha Israa'iil iyo Suudaan. Way burburin doonaan, waana sheegay si cad, waana u sheegayaa Masar way burburin doontaa biyo xireenkaas, waana inay wax ka qabtaan, ayuu Trump yidhi. Waxay ahayd inay ka hortagaan ka hor inta aan la bilaabin dhismaha biyo xireenka, ayuu Trump oo shalayta ka muujiyey in Masar uu qallaaso ka jiray markii la bilaabay dhismaha biyo xireenka sanadkii 2011, xilligaas oo la riday dowladdii Masar ee Mubaarak. Trump oo xulufo dhow la ah madaxweynaha Masar Cabdul Fataax Al Siisi ayaa ogolaaday codsiga Qaahira si uu u dhexdhexaadiyo dhinacyada, iyada oo wadahadallada uu hogaamiyey xogayaha maaliyadda Mareykanka Steve Mnuchin. Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa bishii Sebtembar sheegtay inay jarayso kaalmada ay siisay Itoobiya sabab la xiriira in Addis-Abaaba ay bilowday buuxinta biyo xireenka. Heshiis ayaan dhexdhigay kadibna nasiib darro Itoobiya ayaa jabisay heshiiska, taasi oo ahayd inaysan marnaba samayn. Taasi qalad weyn ayay ahayd, ayuu yiri Trump. Marnaba ma arki doonaan lacagtaas kaalmada ilaa ay u hoggaansamaan heshiiska, ayuu yiri. Itoobiya weli kamaysan jawaabin hadal ka soo yeeray Trump.